wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Xasan Saacin iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo u heliyaan xubno ka tirsan wasaaradda ganacsiga ayaa maanta socdaal ku gaaray deegaanka Laasgeel waana ay si rasmi ah markii ugu horeysay u dhagax dhigeen mashruuc lagu dayrayo goobaha dalxiiska ee Laasgeel mas'uulinta wasaaradda ganacsiga marka ay goobta gaareen waxa ay jeediyeen hadallo la xiriira sidii loo horumarin lahaa loona ilaalin lahaa aasaarta qadiimiga ah ee ku duugan buurta Laasgeel ee inta badan dalxiiska loo tago hadallada mas'uulintaana waxa kamid ahaa maanta aynu ku suganahay oo ah goobta dalxiiska ee Laasgeel waxa laga fulin doonaa mashruuc deyr lagu marinayo aasaarta qadiimka ah ee hantida waa jamhuuriyadda Soomaaliland waxa halkan ku sugan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska isaga ayaa dhagax dhigi doona mashruucaas sidaas sheegtay meeshan way dayacnayd wasiirkii bilaabay qof walba taariikhda qoraysa Soomaaliland wuxuu qabto wasiirkii bilaabay halkan Ismaaciil Cali Bilaal oo naxariisto wasiirka wasiir uga dambeeyay wasaaraddaas oo islaamay waxbuu ka qabtay meeshan mashruucaqladan DRC baa noo dhistay kontroolka waxaa noo dhisay maxaaday urur daman la yidhaahdo dadka deegaanka oo ay isku soo baxaysteen wadada waad aragto dhibta ka taagan waad aragtay odayaashan ahayr tuulaha iyo Ismaaciil iyo dadka deegaankaaba sameeyey 72 sano saad sheegtay dadku way ilaalinayeen ha ilaaliyaane kulli wax badan ay kuu sheegeen horta mikrofoon laga sheegayna way jiraan indhahaagana waad ku aragtay aad baan kugu soo dhaweynayna taariikhduna dib way ku qoraysaa wasiirku inuu wasiiruna hadamaha waa inuu meesha joogo ka soo mina dhalo meeshani dalxiiska waad ka mina dhalisay siliigii ugu horreeyay waad igaamika bilaabay sharci kalena way soo socotaa gacmo furman kugu soo dhaweynayna haddaanu wasiir dalxiisku wuu ballaadhan yahay bari iyo galbeedba waa inaga xiga marka tan la daryeelo kuwa kalena waa lagu tallaabsan waxaan leenahay xaqa deegaankana ha la ilaaliyo xaqa dalxiiskana ha la dhiso wasiir kaa horreeyey oo wax ka dhisay oo dadka iyo dalxiiskaba dhisay nin baa la sheegay wixii ka dambeeya lama sheegin abaa ugu horreeya waa idinku soo dhoweynaynaa deegaanku waa idinla shaqaynayaa meesha waa wada ilaalinaynaa xaqa deegaanka loogu leeyahay waa qabanaynaa deegaankuna xaqiisa ha helo insha allahu tacaala waxaanu dhagax dhigaynaa mashruuc ballaaran oo lagu hagaajinayo goobta qadiimiga ah ee Laasgeel. Mashruucaasi wuxuu u qaybsan yahay deyr baan ku wareejinaynaa, suuliyaha la sameynayaa, waa la dayactirayaa. Mashruuca waxaa fulinaysa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Sida uu wasiirku nagu hoggaaminayo ama siyaasadda madaxweynaha qaranka Maxamed Muuse Biixi Cabdi ah, waxa weeye dalxiisku waa factor ballaaran ama sector ballaaran weeye wadamo badan oo adduunka ayaa dhaqaalahooda ka hela dalxiisku waa wax aad u qiimo badan waa shay aad u wanaagsan in kor loo soo qaado ayaa qorshaha iyagu yahay hawshayadu intaa kuma eka waa sii wadaynaa barnaamijyo badan oo dalxiiska ana waa wadnaa qorshaha inoogu jiraan insha allah waa sii ballaarinaynaa waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa dadka deegaanka oo iyo guddoomiyahooda odayaasha xuqaasha oo aada iyo aada uga sii shaqeeyay halkan oo intii lagu soo gaarayay de iyagu sii hayay ama ilaalinayay ama protectionkooda u ahaa insha allahu sidii khayr lay noqonaysaa gabagabadiina waxaa soo xiray wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saacin oo sheegay in mashaariicda ay hirgelin doonaan lagu dayrayo buurta Laasgeel arrinta sidaa qiimaha u weyn leh inaku qiimaha weyn umaanu yeelin way dayacantay waxa weeyaan buurta markaad xagga sare korto waa xero daayeer waxaan markaa garanay bal marka u horreysa in aan u sameyno protection ama amni u sameyno goobtan dalxiiska ee muhiimka una sameyno waxyaaba moogtahay dadka yimaadi ay faa'iido ay ka helaan waa ay ka mid tahay meesha marka la yimaado ma ay jirin meel kali haato moogtahay yacni baytilmeel kali haati baa u jirin waana aada bay foolxun tahay ummad idiloo timiday meesha oo meelaha buuraha iyo godadka
وكان لي حنا يسسيدين دي عادي جهاي جرتي ضد كي نوي مني وضد عالم عالم كي مني إن أنا ودي يارين له وقت هاي إن ما يعرف في عن ونص شلة واي بيت الميادو كم بديهين واي كم بديهين وقت هاي ما له فريستو وحوين إنت هسان ديارنا هنا حسين شابع يا فرحان حاشي ستار تي في مجال هرقيسة.